没人说了，反正没人说了。你告诉我，我告诉我，下次再配合了。你告诉我，我告诉你。真的。رضوان جهاد عبدي عبدية علي عمر عبدية علي عمر وهكذا سوف تصور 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 سوف awart inay tahay national disaster tii ayay jawaab ka tahay direct aid xafiiskeeda kuwait ayaa soo deeqda noo soo diray waxay ka koobnayd laba qaybood qayb oo local laga gaday sida bariiska iyo sokorta iyo digirka local kenya laga soo gaday timirta iyo caanaha kuwait aan ugu la keenay waa ku mahsiin aad iyo aad ugu mahsiin raashinka guud ahaan waxa loogu talagalay Kenya dhanba ilaa 12,000 qoys waaye gobolada la geeyay waxa ka mid ah gobolkeena Waqooyi Bari Garissa Wajeer Mandera iyo magaalada Magari waxa uu soconaa muddo gaashan shalay joogni waxa ka imaanay Siyoolona qayb ka mid waa la geeyay Marsabit waa la geeyay idana Turkana waa geeyin doona insha Allah Kilifi iyo Lamu iyo Tana River kulli ayagana waa lagay maanta bari ayagana ka socota dhaqdhaqaaq san oo kala raashin lagu qaybino dadka baahan aad u baahan lagu qaybinaa asagana maanta ka socdaa maanta waxay noogu yeereen runtii inay raashin maarte u qaybiyaan dadka masaakiinta ah ee ku nool magaaladan Wajeer iyagoo waliba isku dayay ila tuulooyinkooda inay geeyaan Wajeer waxay soo martay ilaa 6 bilood oo abaar aad u daran oo xoolaha la biilay ayay soo martay roobkana uu yaraa wuuna soo daahay waqtigan haddana waxaan galnay waqti jiilaal ah oo ma aragtay ilaa bisha afaraad waxa roob ho la filay Ilaahay hano keenay ayna jirin dadkuna ay aad u dhibaateysan yihiin xoolahana aan suuq la geyn kareynin oo waxay suuqaas ka goynayaan ayna jirin walidaalika waxaan leenahay raashinkan wuxuu imaaday waqti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadku ay baahi u qabaan ayuu imaaday hantii sidaan wada ogsoonahay in muddo dheer ba waxaa ka jiray countiga qeyladaan abaareed sidaas awgeed ayuu madaxweynaha naftiisa uu ku dhawaaqay abaartu in ay tahay masiibo qaran sidaas awgeed ayaa waxaa jirta in muddaaba hadda lala tacaaliyay si loo taageeri lahaa dadyooga istabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen marka deeqda tan nala soo gaarsiiyey ay hay'addan direct aid in soo gaarsiisay oo ah la 2,000 oo qof ay ka faa'iideysanayso run ahaantii waa mid aad iyo aad waxtar u leh kwa niaba ya serikali tumekuja hapa kwa hii sherehe kuhakikisha kuwa watu wanapata chakula kuungana na mashirika mengine kuhakikisha kuwa watu wanapewa chakula na ile kitu ningependa kusema ni kuwa kuna janga la taifa ambalo lilitangazwa kwa sababu ya hii drought ambayo tulikuwa nayo ambayo tumekuwa nayo na bado japokuwa ilinyesha kidogo mvua ilikuwa kidogo haikuwa mvua ile ya kutosha sio kawaida vile inavyonyesha wakati mvua ni nyingi kwa hivyo kwa sababu msimu wa mvua ni kama umepita maybe paka mwezi wa 3 wa 4 tunatarajia hii shida itaendelea kwa sababu hatujapata maji ya kutosha hatujapata nyasi za kutosha ina abarbal sobari rajiki no ka tenu wa dum kuma hadina ina wili abarchu walu ra jira waxaan otanayna in hadu waxaan qaybayna dadka la fiira in yar yahay
inoo siyo kuriyaan codsanayna raashinaadiisi.